السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وضيع الكسر لواذا برنامج كاتضبات كي يحول كحقت تضبات كواه برنامج أن كسر بندقنا ما أن كقذ بينه ورك كورونا تضبات كا ورك تضبات كا وها كم ده مدحونها جمهورية ده يا قصر كم دحتوا ده كقابلي إرجع جهر آها وكسر عدي مدحونها دل كاسي كونفورت السودان صلاة الكير كاسو وسيدي دنبال ama qoraal ah oo ay kaga arinsanayaan xaaladda ba-aan ee ka jirta dalkaasi suudan qormo arrintaasi ku xoog waramaysa waa tan ee guddoon wacan مدحونها تشمورية دا مدن إسماعيل عمر جلاء يا قصري مدحتوه دا كو قابلي إرجي جاركا مدحونها كونفورت السودان سالفاكير بوقشة دا جبوتي دكتور بنجامين بول وحاوس داي دمبل عبشوينا وقصي داي لبدا دنا كونفورت السودان دمبل كاسي وحاو حسن إن ودا تشي ودا شغين بلارن و لا يشان مدحونها تشمورية دا هيرك ودون كيسيابها بها الكرة دا قال دا كسعود دلك سود waxa uu xusay madaxweyneyaasha jabuuti iyo sudaanta koonfureed iyo dhiggooda kenya william rito oo wada shaqeyn buuxda oo labageesood ah mas-uuliyiintaasi ay leeyihiin sidoo kale iigaad dhexdeeda iyo iyaga oo ka shaqeynaya dhexdhexaadinta labada dhinac ee isku haya dalka sudaan safiirka sudaanta koonfureed ufadhiya jamhuuriyada jabuuti waxa uu ka qeyb qaatay kulankaasi madaxweynaha koonfurta suudan waxa uu si adag ugu baaqay in la horumariyo tallaabooyinka lagu taageerayo suudaan madaxweynaha jamhuuriyadda mudana ismaaciil cumar gele waxa uu ku caanbaxay dhexdhexaadinta iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida gobolka wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga maxamuud cali yuusuf iyo la taliyaha diblomaasiyadda ee madaxa xukuumadda fadxiya jaamac cudin ayaa sidoo kale kulankaasi ka qayb galay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda ayaa qaban qaabisay oo la kaashanaysa midooda afrika kulankii koo-i tobanaad ee looga arinsanayey qorshaha dhaqaale ee qaaradani afrika waana markii ugu horeysay ee shirkaasi lagu qaban qaabiyo jamhuuriyadda jabuuti wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda iliyaas muuse dawaale ayaa waxaa uu guddoomiyey shirweynaha koob iyo tobanaad ee midooda afrika oo looga hadlayey xoojinta iskaashiga qorshaha wada shaqeyneed ee afrika ee horumarinta dhaqaalaha munaasabadda furitaanka shirweynahan ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socda waddamada midooda afrika hay-adaha dhaqaalaha iyo maaliyadda wadamada afrika iyo wakiilo ka socda shirweynahan oo soconaya inta u dhexaysa shan iyo tobanka ilaa sagaaliyo tobanka bishan ayaa waxa uu yahay ujeedkiisu in qiimeyn lagu sameeyo qorsha howleedka horumarinta dhaqaalaha qaaradda afrika iyadoo la derdergelinayo isku xidhka hay-adaha maaliyadeed ee wadamada qaarada xubnaha shirweynahan ka qayb qaadanaya ayaa sidoo kale ka wada xaajoonaya xaqiijinta yoolka afrika ee ajendaha labada kun iyo saddex iyo lixdanka taasi oo dhigaya in qaaradda afrika ay iska kaashato horumarinta waaxda warshadeynta oo ah mid door weyn ka qaadanayso kubcinta dhaqaalaha qaarada shirweynahan ayaa sidoo kale lagu soo bandhigayaa inta uu socdo is waafajinta qorshayaasha qaran ee ku aadan hirgelinta yoolka horumarka qaarada afrika wasiirka arrimaha gudaha siciid nuur xasan ayaa gaadhay xaruumaha lagu sajilayo dadka ajaanibka ah ee laga diiwaan geliyey rudusmaaga shanaad ee degmada belbela iyo waliba rudusmaaga labaad ee caasimadda iyadoo booqoshadaas ay ku welinayen agaasimaha guud ee waaxda pobulaionka qomoaitaasmawasiirka arimaha gudaha siciid nuor xasan ayaa waxaa uu kormeer shaqo ku gaadhay xarumaha diiwaangelinta dadka ajaanibka ee laga hirgeliyay arundusmooga labaad iyo ka shanaad ee degmada belbela wasiirka arimaha gudaha kormeerkaasi shaqo waxaa ku weheliyey mas-uuliyiinta hay-adaha hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha waxaana xarunta diiwaangelinta dadka ajaanibka wasiirka kusoo dhaweeyey agaasimaha guud ee xafiiska boblasionka iyo mas-uuliyiinta maamulka rondismoga labaad iyo ka si shanaad ujeedka hirgelinta xarumaha diiwaangelinta dadka aan waraaqaha lahayn ayaa waxaa loogu talagalay la socodka dadka ajaanibka iyo sidoo kale maarintooda wasiirka arimaha gudaha, gudaha. ayaawaaa so Aya kormeerkaas nidaamka diiwaangelinta dadka ajaanibka waxaana ugu yeedhay agaasimka xafiiska boblasionga dardergelinta diiwaangelinta dadka ajaanibka iyada oo dowlada ka go-an tahay daryeelka xuquuqda dadka qoxitiga xogey dowladeedka qaalbisan maalgashiga iyo weliba horumarinta waaxyaa sida gaarka loo leeyahay ayaa qaban qaabisay kulan wacigelin ah oo lagu soo bandhigayo qorshaha siyaasadeed ee dhanka xoojinta maalgashiga dalka

ucxoghaynta dowladda qaabilsan maalgashiga iyo horumarinta shirkadaha brife-ga ayaa waxaay soo qaban qaabisay shir howleed oo on, lagu soo bandhigay qiimeynta xeerasha maalgashiga kulankaasi oo ka qabsoomay xarunta rugta ganacsiga ee jabuuti ayaa waxaa guddoomisa xoghaya dowladeedka qaabilsan maalgashiga iyo horumarinta shirkadaha brife-ga marwa safiya maxamed gedidle kulankaasi ayaa waxaa u joogay guddoomiyaha rugta ganacsiga yuusuf muuse dawaale iyo mas-uuliyiinta qaabilsan dardargelinta maalgashiga ayaa waxaa si gaara xubnaha ka qayb qaatay la wadaageen qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay barnaamij kadib u habeynta mashruuca xeer ee horumarinta maalgashiga kaasi oo suurto gelinaya horumarinta fursadaha maalgashi ee dalka wararka degmada hadaan iminka haatan u guda galno dalkaasi suudaan muddo bil ah waxaa ka socda colaad ba-an oo udhaxaysa labada ciidan ee isku haya taliska dalkaasi suudaan ilaa iyo dad ka badan todoba boqol tiradoodu ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen dagaalkaasi iyagoo laamaha ammaanka ee qaramada midoobe iyo waliba hay-adaha وأولياء حقوق الإنسان كه أي ولاع كموجنا يعني حالة ضبعا إيه كجرت ذلك في السودان. ده قال السودان وحاي مرة يعني أفرت ضباط وحنا كوجير يدي إنك بدنا تضرب قل يقطع قف يرد كن أوقف سد لجس حكتها هي دقر مدى مدوبي دو قابل سن إن ده أدونك سجالية ثمان مليون ده كاسيك ودقن ذلك السودان أو دقن تا بقول كي بكوبي

dhibaatooyinka kale ee lasoo darsay shacabka waxaa ka mid a lacag la-aan iyada uo baangiyada dhammaantood xidhan yihiin iyo sidoo kale meelaha wax laga dukaamaysto oo dhammaantood albaabada loo xidhay dagaalada ayaa bilaamay shan iyo tobankii bishii aanu soo dhaafnay waxaana ay dagaaladaasi ka socdaan caasimada khartuum ee dalka sudan sida laga soo xigtay hay-adda socdaalka ee qaramada midoobeed ugu yaraan toddoba boqol oo kun oo qof ayaa ku barakacayan idhaahde gudaha dalkaasi ku dhowaad laba boqol oo kun oo dadkaasi kamid ah ayaa iyagu u qaxay dalkaasi sudan dalalka dariska la-ah waxaana isusoo taraya cabsida laga qabo in colaadu ay kasii karodho dalkaasi sudaan sidoo kale dalka masar ayaa waxaa lagu qaban qaabiyey kulan heshiis saxiixa oo lagu talogalay in lagu dejiyo colaada udhaxaysa falastiin iyo weliba ciidamada yuhuudda oo muddooyinkai ugu dambeeyey xiishadoodu ay kor u taagan tahay waftir diblomaasiyiin ah oo kasocday falastiin iyo isra'ilba ayay gaadra dalkaasi masar sea u saxeexdaan saai xabad joojin ah oo lagu dejinayo culaadda labada dhinax ka taagan qormo arrintaasi kuxog waramaysa waatan ee guoni waca garwadeen ka yihiin amasar ayaa laga dhaqangeliyay saddex iyo tobankii bishan kadib shan maalmood oo dagaalo u dhexeeyay falastiiniyiinta iyo isra-il dhowr gantaal oo kale ayaa lagu riday rubuc saaco kadib xabad joojinta dalkaasi masar ay dhaqangelisay boqolaal qof ayaa iskugu kuyala, qaza, aya soo baxay fagaaraha ku yaala ghaza aqalka cad ayaa soo dhoweeyey ku-dhawaaqista xabad joojinta si looga fogaado khasaare dheeraadah iyo in lasoo celiyo xasiloonnida israa'il iyo falastiin gumaysiga israel ayaa tan iyo waa berigii waxa ay weeraro ku qaadeen khaza waxaana weeraradaasi ku geeryooday saddex iyo soddon falastiiniyiin ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween marka lagu daro dhaawaca boqol iyo toddobiyo afartan kale warara kale ee caalamka imka adan hadaan u gudagubno doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday dalkaasi uh, turkiga madaxweynaha dalkaasi turkiga rajab dayr erdogan oo uh, isagoo kamida madax madaxda ayagu ka qayb qaadanaysa mashaadka doorashadani u sharaxnayd ayaa guulo hor leh kasoo gaadhay wareegii koowaad iyadoo dalkaasi turkiga lagu guda jiro in la qabanqaabiyo wareega labaad oo si rasmiyah lagu soo dooran doona madaxweynaha ka aramin doona dalkaasii turkiga qorma arintaasi ka xog waramaysaa guddoon wacan madaxweynaha hadda talada haya ee raseb dayib erdogan ayaa ku horeeya sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee doorashooyinka ee dalkaasi turkiga tirooyinka kasoo baxay guddiga doorashada turkiga madaxweynaha xilka ka degaya ayaa helay sagaalyo afartan dhibic sagaalyo afartan boqolkii codadka ay dhiibteen shacabka dalkaasi turkiga ninka mucaaradkae kasoo horjeeda kamel ayaa shan dhibicood ka dambeeya waxaana uu helay codadka afar iyo afartan dhibic sagaaliyo toddobaatan boqolkiiba doorashadii afar iyo tobanka bishan oo ah dalbaadeg cusub oo dimuqraadiyadda waxaana sidaasi xusay madaxweynaha dalka turkiga raseb dayb erdogan oo hadlay waxaana khudbad ballaadhan uu u jeediyey codbixiyayaasha iyaga oo iskugu soo baxay afafka hore xarunta xisbiga aka ee caasimada ankara ee dalka turkiga wararka caalammaan kusii soconay e guddoomiyaha guddiga midooda reer eurub ayaa la kulmay guddoomiyaha guddigaasi reer yurube ee ku saabsan arrimaha la xiriidha oo e, ka xog waramayey xagga dhaqaalaha iyo e, waliba xagga muhaajiriinta ah e, iyo horumarka baaxadda e, leh ee qaaradaasi reer yurob iyadoo e, sidoo kale ay ka xog waramayeen waxyaabaha dhanka dhaqaalaha ayalabadaasguoomi mdgay wada kulmeen n mustaqbalka qaaradaasi reer ygudoomiyaha guddiga yurube ursula von der leyen iyo gudoomiyaha golaha yurub shakle michel ayaa soo bandhigay arimaha laga arkay bruxel ka hor shirka wadamada ugu warshadaha badan todobabatanka wadan ee qaaradaasi yurub waxa ay ka wada xaajoodeen cunaqabateyn ah markii koob iyo tobanaad duulaanka ruushka ee ikrayn ujeeddadu waa in la beegsado waddamada saddexda ee aasiya gudaha kokazis iyo bariga dhexe taasi oo suurtagal ka dhigaysaa in la hareer mariyo mamnuucadda u go'aamiyey midooda yurub asal ahaan waa digniin la xidhiidha cunaqabatayn iyo in la mamnuuci karo marinka badacooyinka سد حداسي اي دل اي سدو الروشكو وحنا ايكو سابسان تهي كهور تقع عنا قابتين تهي ايه جارسين تهي الروشكا وات هاي داو ريال قدب كاسنا واودن بي اي برامشكي تدباد لا اي حولكا حوكتا تدبادكا وات لسو قوتين تليبشنكا دلكا قولن كان تنحيقا تدباد تدامين تاكو كل بندونو سلاسيو نبدقلو يا مانالا